daawadayaal kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartana daawanaysay kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii hodan iyo haweenka oo aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Sab TV. daawadayaal barnaamijkeena toddobaadkan waxaan ku soo qaadan doonaa waraysi aan la yeeshay Khadra Khaliil oo ah guddoomiyaha ururka Soxa. waxaan jecelahay inaan waxyaabo badan kala sheekaysto Khadra, balse marka hore aan weydiiyo taariikhdeeda oo aan idhaahdo Khadra waa tuma. Khadra, ku soo dhawow barnaamijka hodan iyo haweenka. بسم الله الرحمن الرحيم هذا واد سلام أنت عرنتي أدنى ونقول فرح سنة إن أدنى معركة ورئيس جنة دقة قادة إن هدي عن كعو ورحمة تاريخ نلله تكيجي إن وحنا هي قبلوا على الله يسهر دال يرد أي حوين كا يعرورتا إن كنا شقيسا إن سيدي معركة دة بلشدة إنه أيوة هان لهي بلش معركة إن وحفهم له إن براروسن أما فوتشين in kana qayb qaadata maaragtay waxyaalaha bulshadu u baahantahay sida in dhalinyarada iyo dhaqanka in sportiga iyo gabdhaha in haweenka iyo ka qayb galka in maaragtay talada waxyaalahaas oo dhan waxaan hay qof u ololeysa oo maaragtay ka shaqeysa anigoo inta badan ade taariikh nololeedkayga iyo ay tahay inaan hargeysahay een maxay tolay in hargeysaan waxbarashadeedii iyo dugsigii sare dugsigii hoose iyo kii dhaxabaan ku dhab ku qaatay hargeysa markaas in runhaantiina de muddana deemku waan ku soo jirayo wax weeyaan ilaa 17 sano ayuu imka maraya organization kan aan ka shaqeeyo ama ururkan aan ka shaqeeyo inta badana waxyaalahan xoog saare een had iyo jeer ka shaqeeyaan waxa weeyaan sidii dhalinyarada Soomaaliland ay dhaqankooda iyo maharagtay maskaxiyan iyo jir ahaan dad dhisan ay u ahaan lahaayeen weeyaan hadaan de ku soo wariyo waxyaalaha wax qabadkayga iyo taariikhdayda hadaan ka sheekeyo waa hagaag in Khadra kulli marka taariikh la leeyahay wali waxa muuqatay inaad da'yar tahay oo taariikhdu in badan ay ku hadhan tahay kaliya waxaan doonayaa in sanad adiga iyo daawadayaasho oo in badan kulli ku wada garanayso aan haddana mar labaad iskiin baro ayuun bayahayd in hadaynu gudagalna su'aalahayna barnaamijkeenan hodan iyo haweenka in su'aasha u horeysa kulli in aan ku weydiinayaa waxay tahay goorma ayaa la aasaasay ururka in Soxa ururkan Soxa horta waxa la aasaasay 2000 xagga hore aan ku soo sheegay imka waa 17 sano ayuu jirsaday markaa waxana lagu aasaasay magaalada Hargeysa haween dibadda ka yimid iyo aniga iyo ayaa fikir ka lahayn run ahaantiina de anigu markan iska hadlayo ku darsado taariikh nololeedkaygii waxaan ahaan jiray berbergii hore ee Soomaaliya la isku ahaa dumarkii ciyaari jiray kubadda kolayga ama sportiga ciyaari jiray markii aan arkay maaragtay gaabka jira iyo waxyaalaha maaragtay inay ka maqan yihiin haweenku saaxaddii maaragtay sportiga iyo dhaqanka ayadan dabeetna organization kan aan gaab waxaan ka wadaa yacni inaanay ku lahayn qayb ay haweenku kaga qayb qaataan dhinacii sportiga iyo dhinacii waxbarashadood markaan 17 sano ka hor aad bay u yareed rajada gabdhaha inay ama waxbarashada sii wataan ama sportiga ka qayb galaan marka taas ayaa sababtay iyo sidoo kale dhaqankeen iyo dadkii meelo fara badan ka kala yimaadeen oo ay tahay marka de sportiga iyo laga hadlayo dhaqanka waxa la isku afka qalaad waxa la isku dhaa art waa arts bay isku noqonayaan marka dabeedna waxyaalihii aan doonaynay aan aragnay inay maaragtay dadku wax kale ugu fogaan yihiin sida maaragtay dhalinyaradii oo arkayso iyagoo maaragtay filimo hindiya iyo wax daawanaya filimo mareykana daawanaya oo ay carruurtu ku mashquulsiinta ayaa dabeedna waxay dhacday in anigu aan dabeedna aan la imaado fikir ah maxaa ka maqan carruurtan maxaa lagu bedeli karaa waxaan ay daawanayaan ay tabayaan marka waxaan aragnay inaanay jirin goobihii ciyaarihii oo aad arkaysuun inama ciyaaray inamada laftigooduna caydani ku filnayn halkay ku ciyaarayaan habluhuna mabayba ku jirinba marka dabeetana taas ayaa keentay inuu organization ururkan u abuurmo si uu daayirta ugu adeego oo u tuso dhinacii dhaqanka iyo dhinacii sportiga oo jir ahaan iyo maskax ahaan wax badan ka bedelaya sidoo kale goobaha aan markaa ay 17 sano ka hor goobihii markaa ay dhalinyaradu ku kulmi jireen waxay ahaayeen jiingado yaryar oo fiidiyo iyo wax la dhigi jiray oo markii waddanka lagu soo noqday fiidiyo baa la dhigay fiidiyogaasi wuxuu deetana ka turjumayay dhaqanka kale iyo dabeecado kale
ayuu ka turjumayay marka tan ayaa dabeytana sababtay in ururkan baad dabeytana aan sameeyay si maaragtay dhalinyaradii ay waxa uga yimaadaan si marka de loo baro dhaqankoodii sportigii oo de keenaya isdhexgalka bulshada iyo in wax badan ay fahmaan wa hagaag ururkan aan socsa qaab caynkee wax uga qaabtaa in wax qabadka dhanka dhalinyarada maxaa si yihiin waxyaabaha u qabataan ee saad sheegtay inay dhaqankii hore aad ku soo celisaan tum ayaa tiri dhalinyaradii haday tahay dhanka sportiga in ma sporti khaliya uun buu qabtaa ururkani mise waxyaabo kale oo dhalinyarada aad ku qancisaan baa jira runtii horta sports oo kaliya maaha waxa weyaan waa dhinacii waa dheeriyooyin yacni meelo kala duwan weeyaan marka aynu ka hadlayno horta sideedaba ururkan waxa ugu talagalnay inaan uga faa'iidayno gabdhaha waayo gabdhuhu waxa weyaan waa tiir dhaxaadka nolosha bulshada oo waa hooyadii beritoole marka hooyada beritoole waxay u baahan tahay saaxad ay ku soo bandhigto in aragtideeda iyo awooddeeda marka deedna waxyaalahaan u qabna wax weyaan kow dhinacii waxbarashada oo habluhu ay tahay inay iyadoo hooyo ah wax baran karto iyada oo maxay tole hooyo ah inay shaqayn karto iyadoo hooyo ah inay maxay tole ka qayb qaadan karto sportigii iyadoo hooyo inay ka qayb qaadan karto maxay tole taladii dalka iyadoo oo yar in maaragtay leadership inay noqoto hogaamiye qof wax hogaamin karta oo ah maaragtay waxbarashada hadday inantu sii wadato waxa weeyaan dee waxay noqonaysaa qof wax hogaamin kara wax furan oo caruurteedii ay ka duwanaan karto caruuraha kale waa ay hooyo aqoon bay leedahay marka had iyo jeer dadkeena waxaa ka maqan hableheena waxaa ka maqnaan jiray inaanay waxbarashada sii wadan karin oo inantu markay guursato ay ka hadho marka waxyaalaha had iyo jeer aan anagu ka duulnay socsa ahaan aanu qabanno ama daanad iyo jeer aan ku ololayna waxaan inantu iyadoo waxbarashadeeda inay la heer jaamacadeed gaadho inay hadday hooyano haddii la guursado xitaa ay wixii sii ay waxbarashada sii wadan karto sidoo kale waxaa kaloo ugu jira oo la ka hadlanaa dhinaca wacyigelinta cudurada la kala qaado ood ogtihiin imika dee dunyada xanuunadan aan dawada lahayn ee kusoo kordhaya inay dee ka feejignaadaan oo dhinacii wacyigelinta dhinaca kale wadaniyada oo waxaad arkaysaan caruurtii hablihii khatra waan usoo noqon doonaa waxyaabaha kale sheekadu ma dhawaa su-aalaha dib baynu dhiganaynaa waxaad sheegtay inaad dhalinyaro aad goobta ku haysaan oo aad dhan kastaba aad ka dhistaan dumarka markaynu kusoo noqono maadaama uu barnaamijkeenu yahay barnaamijkii haweenka dumarka iyagu dhalinyarada ah een aqoon helin iyaga maxaad u qabataan waxaan u qabanaa runtii waxaan ururkayga horta meelo badan baanu ka shaqaynaa aanu kasoo shaqayn jirnay markii imika iskuullada ambilaashka laga dhigin waxaanu lahaan jirnay xarumo ay naga taageeraan ururada caalamiga ama ururada jimcada qurumaha ka dhexayso kale ay naga caawin jireen markaa deedna markaa classes baanu ku lahayn maaragtay meelaha aanu ka shaqayn jirnay sida damio kale damie iyo dami b alaa maxamed maxay tole ayaxa state house-ka meelahaasoo dhan waa meelaha aanu iskuullada ku lahayn iskuulladaasi waxaanu ku tababari jirnay haweenku siday maaragtay wax u baran lahaayeen aana helin inay maaragtay iskuul tagaan ama waqtiyadii dagaaladii hablihii iskuullada ka hadhay oo kale ama hablihii awoodi waayey inay iskuulkii lacagtaa iska bixiyaan waxaanu siin jirnay waxbarashadii aanu soo gaadhsiin jirnay marka waxaa jira hablo fara badan oona anagu wax u bilownay oo iminka dugsiyo sare ka baxay oo maaragtay markii hore aan helin waxbarasho ku filan oo imiga ay ururkiinu iska xilqaameen oo iyagu ayn waxaana anagoo gacanta ku hayna caruurtii yarad iyo haweenkiiba in maaragtay dowladda somalilan imika kulmiyo hogaamiyo inay markaa deetan iskuulladii bilaash laga dhigay marka waxay noqotay santaradii aanu ku lahayn goobahaasi ina markaa dee ay u wareegeen iskuulladii bilaashka ahaa waxagaag kolay soomaali weyn nahay goobtan waxaa lagu ciyaaraysan indhahay ku arkaayey basket waxaa ciyaarayay gabdho khaasa iyago oo dharkii ciyaarta lagu talagala xidhan kolay inan walba hooya haysa hooyooyinkeennuna dhaqanadaas inta badan way kasoo horjeedaan marka hooyada inantii aad soo kaxaynaysaaned ku leedihiin hawshan soo gal qaab maxaa idinkaga imaada xagga dhaqanka ambaba hooyada ee caqabadaa
runtii horta de markii hore caqabado badan baanu kala kulanay xagga dumarka iyo waxba kale maanu kulmi jirin laakiin inta badan dadka de dhibaatada nagu hayay waxay ahaayeen ragga ama wiilasha u badnaa oo dee sheegi jir odhan jiray hablaha waa la qaawinayaa waxaa wax lagu samaynayaa in la tusaale doonaya rag waxaan ka sii odhan jireen iyagoo had iyo jeerna dadkeenu iska yihiin dad dee maaragtay dee hadla oo iyagoon wixii u hubsanin sii wax aan jirin sii sheega ayaa jir jirtay marka run ahaantii dee markay arkeen meeshii in anigiina qof la garanayaa noqday meesha aan hablaha u sameeyeyna de waa meesha keliya somalilan ka jirta dee gobollada somalilan dhan haddii lamaro ma haystaan meel santara marka anigu waxaan ku dadaalay inaan hablihii meel u sameeyo oo ay meel iyagu iska leeyihiin helaan si kutirkuteenta iyo hadallada ay dadku sheegayaan ay meesha uga baxdo marka dee santarkaasaa nala siiyey waa naloo dhisay wadarkiiyay hablo keliya weeyaan xitoolede wax aan ugu talo galno inka 17 sane dee ururku jirayba gabdhuhu way ciyaarayeen waalidiintuna dee iyagaaba keeno iminka wadarkaysen hooyooyin la joogayo caruurtoodii bay wadeen marka had iyo jeer waalidiintu dumarka ah dee in badan oo wax fahmaysaa jirto garatay oo la qabsatay oo caruurtooda keena oo la jooga oo hadhow toolan celiya marka run ahaantii imika wax carqaladihii naga hor iman jiray way iska dhammaadeen markay arkeen meeshiina meel habluu leeyihiinyahay cidda tababaraysa ay hableyihiin way iska dhammaatay carqaladii wax dhibaataan xaggeenu eegno goobtay ku ciyaarayeen gabdhuhu deyr buuhaa marka garoomada dhallinyaradu ay ciyaarayaan sida rag oo kale waxa dhacda ina deyrkii oo kale lasoo koro oo laga daawado ciyaarihii iyaga ma ku dhacdaa saas oo kale ina qof soo daawado oo kale mad aragtaan dhibaatada dhibaatadaasi runtii imika ma jirto laakiin bergii hore dee meesha cusbayd namadii waxay ku noqotay dee fajciso hablo ayaa meesha ku ciyaaraya hablihiina lama arkayo marka deetana waxay soo fuuli jireen gidaarkii waxa ama gidaar de meel laga fogo iskuulka dhakadiisoo kale ayay ka soo fuuli jireen marka deetana caruurtii waanu caqli celinay waanu sheegnay waxaan ku nidhi hooyo meesha hablaha lama ogola in la daawado ceeb bay nagu tahay marka iyagaa meesha iskale xaqna way u leeyihin inay ciyaaraan marka dee iniga daaya mataan waa xagaag khatra waxaan kusoo noqonaynaa ururka sogsa laftiisa isaga ayaa maalgeliya ayaa idinka caawiya howlaha qabataan horta howlahanu qabano waa laba wax oo ayaa ugu waaweyn oo labada wax horta mid waa ta dhaqanka inaga iska leh idal iyo cid naga caawisa iyo cid maaragtay waxa nagu tartaa ma jirto de waxa weyaan hay-adaha aanu la shaqayn jirnay mayna dhinaca waxbarashada iyo wacyigelinta iyo waxaa naga caawiyaan mooyaane iyo waxbarashada iyo mooyaane iyo tababarada mayaane laakiin sportiga iyo dhaqanka cid naga caawisa haba yaraati ma jirto labaduba waxa weeye laba anigu aan sogsa ahaan weliba siiba anig khadar ahaan aan dee labadaasiba laba aan jecelhay oo aniga ii ah ina maaragtay dee oo waxaan anagu leenaha ay tahay oo dee sportigiina anigiiba garanayay oo de soo ciyaari jira oo tababara meelna waxba maalgashi ugama doono aan ahayn meesha naloo dhisay oo hay-adihii naga caawiyeen noo dhiseen mooyaane laakiin tababarkii kale cid naga caawisaa ma jirto dhaqankana sidoo kale cid naga caawisaa ma jirto waxa weyn aniga uunba la tacaala oo la socda waxyaag khatra markaan eegno dhallinyarada goobta ku ciyaaraysa iyaga laftigooda adiguna aada markii hore carabaabtay waxaad tiri dhallinyarada aniga qudhayda ah waa hagaag weli dhallinyaro waa tahay laakiin markaan eegno xagga dhallinyarada kolay fikro badan bay leeyihiin dhallinyaradu iyo hadaf badan bay hiigsanayaan maxaad sogs ahaan la garab taagintihiin maxaasaad inay qorshaysaan inaad ka caawisaan dhallinyarada run ahaantii horta dee dhallinyarada waxyaalahan aanu ka caawina ama noo qorshaysani waxbayna horta dee markii anu aan sogsa aasaasay kumaan joogsan sidii waxaana aasaasay oo kale oan ka mid ahaa dallada dhallinyarada ee soonyo oon ahaa gudoomiyeheedii gudoomiye ku-xigeenkii ugu horreeyey ama aasaasii koowaadba la odhan karo ayaan ahaa marka tas waxaan doonayay inay dhallinyartu aanan ku joogsanin in sogsoo keliya inay haddana aan helno meel ay dhallinyaradii ku kulanto ururadii dhallinyaradii ka shaqeynaya dhallinyaradii u shaqeynayay o dhan inay meel ay leeyihiin helaan tiina waad ogtiino maanta dee halkay soonyo marayso waad arkaysaan oo markii aan sameynayay dee intaan sogso ka tegey baan gobollada qaarkood tegey saaxil togdheer iyo hargeysan ku wareegay anoo markaa raadinayay ururadii dhallinyaradu siday wax u wada yeelan lahaayeen
مال اسكو مال اي كم يدوب الحين ما انتنا دوا دركي سنو ده افريا كونتون اوروبا اي مره ساماشي ما لنتي ندي هرجي سمنا كبلاونا انت دي ما لنتي سكوني متطبيه طبعا اوروبا ما هي تطبيه طبعا كي روح اني وا هرجي سو كليه ما هرجي سو كليه نكو جوغنا مس وينو رادينا غبلديكا مركز واحد نقطي واحد نصيب هلا ان انا اني ان عدني عاونينين ان بربره تغو او برعه تغو او هرجيسه دنا دي يمكن مسوي واحد لنا انت سو بابرو افر بابور بي لهدهي مانتا iyo in ka badan in inaan ma aragtay de aan oo markaa baabuurtan sidan faraha badan aan jiroon lug ku tagino de daan walaan gudbin hadan xagan gudbiyo taan gabar dan gudbiyo bare ama galbeed in amaan tagayo qoyi konfur hargeysa de lug baan ku socday markaa waxa laha ay higsigeygu ha waxeed inaan aragno dhalinyaro furfurcoon oo u tababaran habka hoggaaminta iyo inay ka qayb qaadan karaan horumarka dalkooda wana arkaysa وهجاج إن كلي سأن سؤاله إنه أم بابا برنامج كان وصي صعد وأنا خضري لكن واحد شعلة هاي إنه إما واحد كاويدي يوم دام أيولي خضر دليرتها هاي إن كذا ليرة أهان أديك أو جبر أه إن أنت بدن هواين كمر كي واحد برنا يان أم بابا أنا واحد برن هورنا سؤال شاسي مثل ما دوم كويدي أنت أنا واحد برن كلي واحد بيدريميان لكن ولي أنت أذهبش كوجو دشرتي إذن يرى سوق عقبنيسي مجرتها قبر يدو ولي الآن آن وقت أهلين وحبرشو ها رونتي داد بدن باجرا وحويان دي عورت ميلها آنو آن كسو شقين وحويان مركور وحو ميلها لده اي دي بي يدا ميلي داد كي سو بركعي مثلا دي كسو نغضي حريهي قحوتي اتوبية كسو نغضي يداد كي حولو كدمادين meelahi ay soo digan sida state house ka xafadan state house ka leeyahay daami ay ha sheekh nur in maxaa leeyahay in ay xawna ay xtu wax weyn waa dadkii soo guriyo noqday ku soo noqday marka dadka badankoodu hooyooyinkaasi badankoodu iyo caruur ay wateen oo deed in habla ah waxay ahaayeen dad aan fursad u helin inay wax bartaan إلا يمكن وحي للك دميان محي طوليين نولو المعلمات كي يو دي سيدي عرورتو دي اي دي يوه دي وحوايين إنه وحبران وايين اي نو فرسدو هي لنو دقالة دي وحكي صور دحقالين وحي كود دالان عرورتو دو سيدي اي ماركتي إن وحبران لهايين مركا دادك سيو واداد بدنو دالية عم فرسدو هي لنو وحبرتين مركا محي سمينة يان وحي سمينة يان إنه عرورتو دي اي وحبران ama aanaha iibiso ama tamaandhaha iibiso ama maxay tool beedii iyadu een ka dhacday waxbarashadii waqtiga weeyday hooyadii waqtiga weeyday marka waxaad arkaysaa hooyooyin badan oo fursad u helin inay wax bartaan oo da'yar oo deeyaniga da'deedaba ah sidan de aan wali wax islay wada da'yar tahay aan da u helin marka waxay ku dadaalayaan aniga mar hadaan weyno deega duruufada dagaal iyo waxba ku soo beegmay marka imka maadaama ay nabad haystaan dumarkaasi duruuf kasta ku jiraan inay wax bartaan waxa arkaysa oo yooyin badan oo quraankii dhiganaayo markay iyagoo fadhiyo ma aragtay in wax iibinaya ayaa arkaysa iyagoo sabruuda fadhiyahooda quraan dhiganaaya oo ayaa arkaysa iyagoo xisaabti waxa dhiganaya marka way jiraan hooyooyin badan oo fursad u helin inaanay waxba baran inoo awoodin oo qaarkood ay awoodi laayihiin iyagoo jecel inay wax bartaan waayo markaan la sheekaystaa hadii jeer bulshadii baan ku xidhanahay oo aan hadii jeer la sheekaystaa aan ka dhex shaqeeyaa marka markaad weydiiso waxay ku odhanaysaa waqti waan jecelahay inaan imaado waqti uma helayo leeno caruurtii intaasoo caruur baan haystaa oon masruufaya masaariiftoodii soo saaraya marka waxa ku adkaata hooyadii inay fursad u hesho hal saacad ama denuso saac inay meel tagto inay wax barato kolay in hooyooyinkeena ila haddan bigoog hadhaafo kuli hooyo oo dhan waa wax lagu farxo in haddeen ku soo noqono dhanka dhalinyarada baryahan dambe marka aad suuq oo kale aad u baxdo amba goobaha socoto waxaad arkaysaa dhalinyaradii inay dhaqan kale haystaan in inta badanna dee waxaa lagu tiriyaa ururkiina inuu yahay urur dhaqan in maadaama aad taa tihiin ma lays oran karaa dhaqankii waad ka gaabiseen maadaama baryahan dambe la moodayay inay dhalinyaradii kasii baxayaanba dhaqanka horta waa runtiyo waxa weeyaan caruurti waa maalinba maanta ka dambeyso sii fara badanaysaa inaguna sida ogtahay mooyaane dee waxba lama soo baxno waxna ma beerano in warshado dharka inoo soo saarana meelihiin
waxa aynu xidhanayo waxa laynoo keeno waa wax dibadda laynooga keeno oo inooga soo dega dibadda marka waxa caruurtii ku qasbaya maadaama aanad adu wax soo saar lahayn wixii loo keeno inay xidhaan in maxay tolay in farkaliina fool wax uma dhaqdo anigu waxa inaad ogtay mooyaane Hargeysa waxaad arkaysaa caruuro farabadan oo gruuba ah oo dhaqanka ciyaara caruurahaas oo dhan waxay ka soo baxeen in maxay tolay dosoxa in ay dadkii aan soo tababaray weeyaan oo kuyan soo tababaray waa qaar kale sii tababaray bara gruubis bay noqdeen bara gruubiskaasi de waxa ay suurta geliyeen at least inay wax soo bandhigi karaan oo ciyaareen soo bandhigi karaan oo ay maaragtay dharkii in dhar xirashadii oo kale ay soo bandhigi karaan in waxa soo dhaneyd waxa weeyaan in waxa ka badan in xaaladda aynu ku jirno iyo isbeddelka ku imanaya in habdhaqankeenii ayaa keenaya oo ay tahay dharkii marka la keeno in lama keeno dharkii hidiyo dhaqankeenii lama keeno dhar kale oo casriya baa la keenaya laakiin haddii la dalbado miyaan la heleen dharka waa run waa la keeni karaa laakiin waxa weeyaan waa in ay dadkeenii aynu ka yeelanaa siyaasad oo wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska kale oo imka dee dardar ku jirto hadda gaar loo sameeyey waxa weeyaan waa inaynu yeelanaa maalmo dhaqanka u gaara oo ay tahay inaynu cunno raashinkeenii oo imka anagoo kale waxaan ku dhiiri gelinaa arooska halka loo sameynayo inankii inantii taashina xidhaan inuu inankii labadii go'ay cadcada xidho inay inantii maradii saddex qeyda xidhato xitaa anagu waxaan u sahlay inaan bilaash ku siino ama wax yar oo naqanoo dee lacag yara yacnii waxaad ku siidan waa dareyska dharka labiska inaynu xidhan jirnay hadii dhaqankii baan ku siinaa bilaash marka taasoo kale dee marka anagu aan taa samaynayno waxaan rabnaa dad kale oo deena caawiyo oo wixii nala wada oo sida matala dowladdii oo kale inaad ka yeelato siyaasadda xoojiso dhaqanka oo la helaa maalmo somalilan ay leeyihiin maalinta dhaqanka somalila la soo bandhiga khatara markaan eegno xagga dhaqanka dhalinyarada aad tababartaan ma kuwa aad mar hore aad qaadateenba mise mar walba wax marxalad walba oo la taagan yahay qolo cusubaad qaadataan horta mar kasta oo maaragtay meesha horta waa xarun waxa weeyaan dee tababaraan ku bixinaa tababaraadee taa kuwii dhinacii sporti iyo dhinacii dhaqankaba marka mar kastaba dhalinyaro cusub ayaanu qaadanaa oo la tababaraa imikiinaad arkiisa m inan baa banaanka joogay waa caruurta cusub ee doonaysa inaanu barno dhaqankii marka waxyaalaaanu kala hadalno had iyo jeer ama de ku dhiiri gelino caruurtii waxa weeyaan inay maaragtay dee dhaqankeenii waxaarkaysaa de surwaal baa la keenaya saraawiishiina madu xidhan yihiin dhao waa saraawiil bac la iskaga saaro de markaa inaguna malinino ma soo saarno in ilmihiina laba go-o cadcad sida lagu helaabo way adag tahay oo ma xidhanayaan de wax dee inagu aynu ku dhaqmayna maaha imika wadamada jaarkaoo kale carabta haddaad aragto waad arkaysaa khamiisyadoodi iyo dharkoodii bay haystaan maxay tolay etoobiya iyo waa sidoo kale waxay leeyihiin dharkoodii maalmay leeyihin ay la soo baxaan markastoo xaflad leeyihiinna dharkoodii bay ku soo bandhigaan halkan inagu dhar kaloo ajaanaba aynu dalbanayno ama qaadanayno marka anu had iyo jeer de wacyigelinteedu waxa weeyaan waa midaan leenahay aynu waxaynu inagu lahayn aynu isticmaalno hagaag markaad xagga dhaqanka aad wacyigelinaysaan qaabcankeedu wacyigelisaan ma waalidiintaad soo casuuntaan mise dhallinyarada oo khaliya horta markii hore wixii imika wuu ballaadhay in badan bu soo jiray marka markii hore waxaan samayn jirnay bandhig suunugaaneediyo ama ruwaayad masraxiyado aan dhinaca dhaqanka aan kusoo bandhigayno maxay tol heeso ay ku jiraan wadaniyo inay ku jirto heeso wacyigelinaho ka hadlaya xuquuqda caruurta xuquuqda hooyada xuquuqda maaragtay hooyada uur kale iyo ama hooyada waxaasoo dhan marka qaabkan ku gudbina waa qaab wacyigelina oon dadka wax ugu sheegano waxaynu leenahay marka waa kilibis baa isticmaashaan fideoyo yarar oo aad duubaysaan oo wacyigelisa fanaaniinta oo kalaa hagaag waxaa jirta kooxyo aad idligu leedihiin oo qaada heesahan dhaqanka iyaga laftigooda bal sharaxaad iyo sawirba naga sii saa u tababartaan caruurtaas waxa weyaan waa caruur iyagoo yaryar noo yimiday runtii siday ku yimaadeenna waxa weeyaan de markaa aad meesha xaruntii jirto caruurtii aan u sheegno inaa meeshaa tababar lagu bixinay dhaqanka caruur badan baa noo timaada
عروتا نات ما دويلل يقبل يسويشران مركا وحين دقن كني إيه ونعكسن إيو إن حبولها مركا أنتي أنا وحن قاعدون أنت ونعكسن أو أي تهاي إن بالهرت ده وح عن ده دقن الحين ما وح الحيني وومد شرت معها مركا دنا مركا عروتا سي وحين عرو أنا كتب برنو إنه هابكي جيبت يشانتي يو إريدي أو إن الله صحه ويا حركة سا إريدي هبدعي إريدو إن دلوع ياري هديرتك عنك هسالوع ياريو إن قاركود أنا جرني إنه ده سيلو مايا مركب واحد سمينا إن ندت كيد عيارها جرناي إنه ها بتركيو كله يمكن بري دحد يوكلها رواد بنو لمتلني هاد راوي يورو الأول يو محل هذا إن صوران يجوا إنه برعنو بيمين إن وح إن مركب قبيا دي هاد راوي بعرورتي الحفتسية أو النبض كهاد لاية يصير برجي هره بدق إن كينها نشري يصير يمكن واحد بدني يسكت بدلين وهذا هذا كهشان يوتيوب كذا قشام واحد تسمد النبضة أو إن واحد كهاد ليسي دق إن كيني يو إن هاب نلولات كان ده يسكت بدلين يكهاد ليسي واحد كلو كشري إن تاسو إن أوردن يرى أو ه أو سكسا كتر سنة أو صابن دي قبيا دي هاد راوي حفظي soo bandhigay sooraan iyo jawaan oo markii ugu horeysay ee Hargeysa yimaadeen socsay ayay yimaadeen dhalinyarada socsay wax la jileen ruwaadi lama taleen in wada aragteen oo qasab ku mirqaan ee maxay tahay program kale idaado kale ninka miyiga ka imanaya ee qaadka wixii la leeyahay in kale iska qaylo iska mirqaan waxa soo dhin wax weeyaan waa hab nololeedkeeni oo isbedelay oo aan ku muujinano hab suuganeed oo taasu naga caawiyay maxay tole oo in maxalada in hadraawi iyo hore walwal iyo sooraan iyo jawaano naga la qayb qaatay in waxa dhalinyarada markay aad tababarada caankaas kala asiinaysan in qofkii markuu u dhameysto ee uu hawshi ku jiray u barto haday tahay xagi basketka xagi suugaanta in kadib markuu inta ka soo gudbo maxaad kula talisan maxaa sa shaqeed qabataan horta shaqadaan u qabna waxa weeyaan in maalmaha in waxa jira wax yar oo faa'iido ah oo carruurtu ka helaan imka sportiga kale waxba laga ma helo wax weeyaan ka waxaan ugu tala galnay wax liidaado yaacni in ilmuhu mashquulo halku ku mashquuli laha in waxyaala kale filimaan iyo waxa ku mashquuli laha iyo hadii jeerdeen ila isqa qabsada hab loo warariyo wax isku qabsadaan in halka yimaadaan oo jirahaan iyo maskaxahaan caawinaysa gabdhihii iyo ta kale abuuraysana isdhexgalkii gabdhaha inan ka timid matalan jigjiga yaro kale inan ka timid maxamed moogo kale inan aysbar inan ka timid maxaa la yiraa axmed dhagaxo kale wixii oo dhan inay Hargeysa wixii dhan halkii halkaas kugu imanaya marka waxay noqonayaan saaxiibo dad saaxiiba marka ta isboortigu waa taas isdhexgalkii bay xoojinaysa iyo jirahaan iyo maskaxaan qof dhisan bay noqonaysa wacyigelintii kala wada dheertay tan dhaqanka markan ku soo noqonayna dhaqankii waxa jira markan xaflada qabanayno ama xaflada jiraan aroos iyo kale arurti waa la soo doontaa in waxay tolede waxay helaan lacag baa la siiyaa inta doonta baa hawo noqotee ay de qaataan in waa dad professional bay noqdeen oo ku ciyaarayo oo de meeshi de shidaya oo ama haa hadii la haysto hadii de ay la buraanburayo hablihi baa u boodaya hadii batar la ciyaaray hablihi baa u boodaya hadii kala wiilal iyo gabdhayna de arsadeen waa arta wiilal iyo gabdhaba waa wad la isla ciyaaraa wadiga arkimis baa la ciyaaraya waa hagaag in khatar dhankaasi waxa weeyaan dhanka ahayn suugaanta in inta badan dhalinyaradu waxay u baahan yihiin waxyaabo ay ku shaqeystaan marka ay kaligood isku taagaan in dhanka ay xirfada qofku inuu skills yeeshaan ba xirfad marka ay wax skills oo xirfadaha soo idinku aadeen bartaan oo qofku ku shaqo gali karo oo in dantiisa ku qabsan karo haday tahay sida in leerko kale ama waxyaabo computer ICT oo kale ma bartaan horta farsamo gacmeedkaasi way sida matland carpentry lightki waxa soo dhaneen way anaga nuuguma jiraan oo masiino oo de waxay u baahan tahay taageero badan iyo dhaqaale badan inaad hesho laakiin anagu waxaanu ka caawinaa dhinaca ima aragtay in IT go kale iyo media ho kale waad ogeydo de socsa meel dhalinyaro fara badan waxa jirta media ha ku aan soo barnay oo skills aan siin jirnay oo sida matalan mur xiin oo kale mursal ha mursal xiin
محمد إن إن محمد عيسى تي في قرن كشقية ولما أنت تروح وين عروتي أن سقساي كسرت برنايا دين عميريها وايو حالا قيم ميريها أو صحافة ويلليه قبل ما أن كسرت برناي أو قلوين فيلاني نجع وينشرن يصدق كلا يونسيف وكلا نجع وينشرتي مركب حالا هنشرن من لابريريا أو يو أي تي يو حال وبرنشرن أو ميري هبله هي نما وعي برنشرن هبله فربدن أو أن صوص عرني بتشرو أو aan u bilownay anagu iyo imkade TV-yada ka shaqeeya tababarkoodana xoojinay ha bilaaban laakiin anagu aanu soo gacan qabanay aanu u bilownay ba jira waxa jira in qaybtan in the computer skills iyo kale in marka IT-gi baranayaan oo kale the computer skills ba ay helaan marka de arday farabadan oo wax jirta aanu siinay oo wax bartay oo aanu ku siin jirnay centerka aan IT ga iyo dinaami waa hagaag marka taas waxa noqonaysa xirfad aad siiseen in dhankaaga soo noqonaya khatra inkastoo nin gabagabo ku sii saqayna barnaamijkeena in waxaad kamid ahayd aasaasayaasha ururka Sony ee dhalinyarada Soomaaliland in sad horaba u sheegtay imiga ma kamid ba tahay mise inta dhistay wad wali ka hadhay ururkaas bal waxa naga seelka runtii waxa weyn horta meeshu waa dalad waa dalad kulmisay 4 urur marka ase ururahan kamid baanahay imikana in hoggaankii boardkii u dambeeyay hoggaankii u dambeeyay in 7 ayaan ahaa waa tiimka yantii December sanadkii hore 2016 kii la doortay en dhigayayaga noo qabsomay marka qoladii imika banaysay ayaan ahaa xagga horena de waxaan ku soo aasaasay ash iyo gudoomiyihii koowaad ee gudoomiyi ku xigeenkii koowaad ee daladan ayaan ahaa marka wax weeyaan wali kama hadin oo de en waa kamid baanahay inaan ma aragtay de dhalinyartii aan da wixii aad samaysay wax weeyaan de waxa qofkii inuu joogo oo had iyo jeer de toosinteedii iyo taageeradeedii waa la daba taagno kamid baanaho kama maqni een waniga ku sheegay kulahaade hoggaankii imika u dambeeyayna waan ahaa insha Allahna de waa kamid baanahay markastana waan qayb baan ka ahay waa hagaag khatra een gabagabadii barnaamijkeena soo gaadhnay su'aasha u dambeysa waxaan jeclaan lahaa inaad ka faa'iideysato chance-kan waxaan kaga faa'iideysan lahaa in dhalinyaradan la hadlaya dhalinyaradu waxa weyn waa mustaqbalka maanta iyo bariga waxa jirta media waa iska deysa haa media waxa jira inay ka maqan tahay waxyaabo badan oo ma aragtay dhinaca media markan ka hadlayo iyo dhalinyarada waxa jira dhalinyaradu had iyo jeer een waxa media dadka ku jira waa dad dhalinyara sida imka adigoo kale iyo wiilashan iga duubaya kamaradaha sita waxa weeyaan marka waxa inaga maqan dhinaca wadaniyada waxaad arkaysaa caruurtii media ka shaqeynaysa ama dhalinyaradii media ka shaqeynaysa inaanay be kuba jirin waxa la yiraahdo aan ixtiraamka ay dadka waaweyn ka mudan yihiin iyo media han faa'iidada u leeyahay bulshada iyo isaga faa'iidada u leeyahay waxyaalahaas oo dhama ka maqan waxaad arkaysa wax dalkiisi wuxu dhimaaya oo ama madaxdiisi wuxu dhimaaya oo ay sameynayaan in maarktay aflagaadooyin iyo hadalaan fiicneen hadalada bulshadii ka nixinay waxaas oo dhan ayaa had iyo jeer isticmaalaan ama social media ha ahaato ama TV-yada ha ahaato wax de ku tirid ku teena oo dadkii laga nixinay runtiina waxa weeyaan ummadu waxay ka soo dhisantaa media wuxuu yahay and wa had iyo jeer waxa la doonayaa dhinaca wanaagsan in wax laga eego marka aan waxaan oran lahaa dhalinyarada in media marka amaad ka shaqeynaysaan waa inaad xasuusnaataan dadka aayaan baa liraada dadka aayaanta waa madaxda wadanka iyo dadka waaweyn la ixtiraamo imka maalin dhaweeyda kale waxaan arkay in Henkeybil wuxuu soo bandhigay wuxuu daafuray inuu qoladii sugaanto dhan isugu yeero wiil yar oo dhalinyaro ah oo leedhi waa gabaya dadkii waaweynaa wuxuu ku yiri dadkan raqda ah ma faantay marka waxyaalahaas oo kale iyo de maaragtay madaxdeen madaxweynaha kale hadduu xanuunsado ama uu xanuunsanayo de in loo duceeyo weeyaan oo liraa ilaha caaf laakiin in de laga dhigto oo media la dhigo caynkan buu waxan yahay kan sidan buu yahay waa waxyaalaha maaragtay aan ku fiicnayn media ashxiisa iyo dhalinyarti ahaan ila Britool waxaad noqonaysaa hoggaamiye Britool haddaan imika wuxun aad samayso oo hadal de aad wareejiso aan qurux badnayn oo dadkii ka nixinaya
برتر أنا كنت سامينا سامعلين هذا مركا وحيالها بلشيدا كان حناية دت كميرية هكشقيا هتشوتشيا وح وناكسون دت كود كفر حناية أردني عي والدنيا ضاع هسامية أيانا نقول كل تعلمها لأن يرتون وح لوبة هي إن آمنان ودن كودة دي بدها أدات تكتو وح لي واحد كتير ما يشرتو مركا دي بدي إذا بدنا لأن يرب بدنا واحد شرط دي بدي هيك سنسة دي بدي وح لي وحي على مشرا إن وحين قفوا البودن كيسة نين ماله جور نين جور جسيها قاتشتي قرورات كديكتاي ده واحد لقى جب بقى مكاجب كجت جس هلكا وين هذا دوها قاتشتا من كده نيرت واحد كم قن دين عوض دنيا دينو كديمان أو أها إن ده ملك له هنقل تاجيا من كده حنا لنا عدنا نيرت آمين ودن كينا إن محيط الواحد سكبرتا إن شاء الله ده رجف يعني وحنا قبنا محيط علي إن ديلو ناقص وهجاج إن خطر أدو مهتصن تهيدا وذيالين تاسيا ينكسو جب جبين يا برنامج كيني هذا نيها وينكا وأتكدا وتان تلفيشن كعالم جاساب تي في إنت برنامج كم برنامج لما تدي بوكل مدونة وحن محن قيادنك كمرضى أو مختار عاوني إيه وليبا حسين أوتشي وأنا جو هذا نسحاق شبريلا دمانتي يا دمانتي وحديقتك أنا السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.